yurnda un yoringal waxaa jiray qasri duq ah oo ku yaala bartamaha meel duur ah waxaa ku nooleed qasriga gudihiisa islaan duq ah kaligeed waxa ay ahayd saaxirad maalintii waxay iska dhigi jirtay yaanyuur habeenkiina guumeys fiidkiina waxay iska dhigi jirtay dad caadi ah islaantu waxay awood u lahayd inay duurjoogta iyo shimbiraha soo qabsato oo ay qalato kadibna karsato oo ay cunto ama dubato qof kasta oo qasriga ay ku nooshahay kusoo jirsado boqol tallaabo islaantu waa ay xasilin jirtay oo ay waxa ay la joojin oo ay dhaqdhaqaaqa oo dhan ee meeshaasi kama uusan dhaqaaqi karin ilaa ay ka fasaxdo oo ay dhaqaaq ku tiraahdo haddii ay gabadh bigro ah oo dhowrsan ay agteeda kasoo dhawaato waxa ay kula dhaqmaysay sida shimbir oo kale buul ayay ku xili jirtay waxa ayna suri jirtay qol ka mid ah qolalka casriga waxa ay haysatay toddoba kun oo buulasha noocaasi ah shimbirahana waa ay ku yaraayeen qasriga maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday gabadh bikro ah oo la odhan jiray jorinda oo gabdhaha kale oo dhan ugu qurux badnayd iyo wiil aad u qurxan oiyo wiil aan sidaa qurux badan u lahayn oo la oran jiray joringal ayaa waxay ku ballameen guur wayna isguursadeen xilligii arooskooda iyagoo midba kan kale ka bogtay ayay soo aadsadeen duurka isagoo si kalsooni ku dheehan tahay kuwada uwada hadlaya islamar ahaana u wada socda ayaa wuxuu jaringal ku yiri <muchdi> jarinda iska jir inaad u dhawaato qasriga waxa ay ahayd fiid qurux badan oo qoraxd kadhx mqjii oo qoraxdu ka dhex muuqato jiridda geedaha dhexdooda iftiin sii noqonaya mugdi cagaaran geedaha iyo qooleydu waxa isi, o, chorinde, wa, chorinde, wa ay si xamaasad leh uga muuqdeen meel buush ah oo hortooda ah jrijorinde waa ay oyday sikadis ah waxa ayna isdhigtay qorraxdii iftiinkeeda waa wa ayna cabatay joringal isaguna waa uu cabtay oo isaguna Oye. sida iyaga oo dhimanaya oo kale ayay suisku moodeen labaduba ma garanaynin qaabka ay dib ugu laaban lahaayeen gurigoodii qorraxdii nus ayay kasasareysay buurta nuska kalena waa ay ka hooseysay waxa ay ahayd gabaldhac joringel waxa ay indhihiisa ku eekaayeen duurka wuxuuna arkay darbigii qasriga duqa ahaa oo kusoo dhawaanaya aada ayuuna uga naxay waayo wuxuu ka baqayay dhimasho jirinde wauwaxa ay ku heeseysay shimbirtii yareydee ku jirtay buulka yareyd kaaga cawday kaaga cawday oo kaa cawday qoo leeyahee adna kuu cawday oo kuu cawday geeri ayaanan idinkaga cawday joringal waxa uu arkay jorinde oo shimbir loo rogay wwaxayna ku heesaysay waxaana ka dul wareegaysanaa guumays hindhihiisu ifaayo saddex goor ayayna ku dulwareegtay waxaanu <su> ku <su> qaylinaysay shuhujoringal ma uusan dhaqaaqi karin sida dhagaxa ayuu meel qotemay ma heli karingacan iy midna ma dhaqaajin karin qoraxdii waa ay dhacday guumayskii ku dul wareegayayna geedaha ayuu dhex galay waxaa u timid islaan duq ah oo qalqaloocan oe meeshuu taagnaa kaga soo horbaxday midab jaallo ah leh indho waaweyn oo godgaduudana leh sanqaloocan oo dherarkiisa garkeedu gaarayay waa ay ganuunacday islaantii duqda ahayd waxayna qabatay shimbirkii gacanta ayayna ku sii qaadatay jarigal waxba kama dhihi karin mana uu imaan karin isagoo weliba usii jeeda shimbirkiisii oo ay islaantii duqda ahayd sii wadato islaantii duqda ahayd ayaa joringal oo meeshiisii weli sii taagan dib ugu soo laabatay waxa ayna cod uumi ka baxayo ku tiri waan ku salaamay shakiil markaad aragto qof buulka kasoo muuqato soco oo xir joringal wuxuu deg deg islaantii duqda ahayd horteeda ayuu ku jilbasabsaday wuxuuna rabay isagoo ka rajeynaya inay joorinda dib ugu soo celiso nasiib darro waxay ku tiri dib dambe u arki maysid waa ayna kasii dhaqaaqday isagoo oohin qaylo iyo inuu ka xun yahay isku daraya intaasi oo dhan waxba uma aysan tarin jooringal yuringal waa iska baxay wuxuu aadsaday tuulo kale wuxuuna no tuuladii ka bilaabay shaqo ari raacis ah wuxuuna no tuuladaas ka maqnaa muddo dheer inka badan waxa uu ka fekeray qasriga balse waxba uma dhoweyn habeen habeenada ka mid ah ayuu yuringal riyooday wuxuuna riyadii ku dhex arkay isagoo helay ubax uu luul qurux badani ku jiro ubaxii ayuu jebiyey waxa ayna ku saabsanayd qasrigii shay walba oo ubaxa ku laabtan sixir ma jabayn wuxuuna kaluu ku riyooday inuu jirinde dib usoo heli doono yoringal subaxii markii uu hurdada ka kacay waxaa uu bilaabay inuu raadiyo uh, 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 u bixi oo uu ku riyooday isagoo buur iyo doox walbaba ka raadinaya maalintii sagaalaad subaxnimadeedii ayuu helay u bixi waxaanu udx ku dhex jiray dhibi dhado ah oo weyn waxayna ahayd sida luul aada u qurux badan oo uh, kale u bixiyey ayuu yuringal soo qaatay wuxuuna usoo dhaqaaqay xaggii iyo qasriga isagoo habeeno iyo maalmo badan soo socday si uu qasriga usoo gaaro markii uu boqol tallaabo u jirsaday qasriga waxaa joojiyey lama uusan kulmin ilaa uu iridda hore ee qasriga gaaro jirwuxuu yiringal ahaa mid aada u faraxsan ubixii ayuu ku taabtay albaabkii waa uuna ka furmay gudaha markii uu sii galay wuxuu maqlay cod qooleeyo badan waa uu sii gudbay wuxuu gaaray hoolkii oo ay islaantii duqda ahayd ee sixirlayda ahayd dhx waxa ayna markaasi quudineysay quuleeyadii uu ku jira todobadii kun ee buulal markii ay aragtayna yoringal si aada ah bay u xanaaqday waa ayna isbedeshay sun iyo dacar ayayna ku weerartay bal tallaabadana uma soo dhawaan karin yorngal kuma uusan quusan inuu islaantii ku sii dhawaado waa sii socday wuxuuna arkay shimbirihii waxaa ku jiray dhowr boqol oo shinbirood su-aasha uu isweydiiyey muddo ayaa waxa ay ahayd siduu ku heli doonaa yyorinde wuxuu <mucho> yoringal soo xasuustay qaabkii ay islaanta ku qaadatay markii ay qaadaneysay si. waxa ay e maalintaasi u qaaday si qarsoodi ah iyadoo shimbir ah lana aadsatay iridka weyn ee qasriga islaantii duqda ahayd ayuu ubixii ku taabtay halkaa waxaa ku joogsaday sixirkii islaanta buul walbaana wuxuu ku laabtay ubixii isagoo ugu dambayntii helay jarinda oo hortiisa taagan wuuna iska duubay iyadoo weli sideedii u qurux badan shimbirihii kalena wuxuu dib ugu celiyey gabdho iyo bikrinimadoodii jarindadiisiina wuxuu la aaday guriga waxayna wada noolaayeen wax badan iyagoo iska bogtay